Shirkadda Dabshiil Group ayaa door weyn ka qaadatay munaasabadda lagu daafurayay buugga lagu qoray taariikhda iyo suugaanta Abwaandoodaan. Shirkadda Dabshiil Group ayaa munaasabaddaas ka iibsatay 100 buug oo ugu talagalay goobaha akhriska. Shirkadda Dabshiil Group ayaa markaas ka qayb qaadatay munaasabadda aqoonta iyo arrimaha bulshada ee waxtarka leh, waxaana afka shirkadda ku hadlay Zacad Muuse oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Dabshiil. Anigoo ku hadlaya afka shirkadda Dabshiil Group, sharaf bay noo tahay inaan ka soo qayb galno baafurka buugga Abwaan Cabdillaahi Macalin Qarin Doodaan ee uu qoray runtii quraac cawaale. Waa laga hadlay oo la falanqeeyey buugga iyo taariikhdii iyo suugaantii abwaanku lahaa ka shirkad ahaan. Munaasabadaha sidan oo kale ah ee runtii lagu dhiirigelinayo qoraalka iyo dhigaalka murtida af Soomaaliga, annagana runtii meel muhiima ay sharaxaan noo tahay inaanu ka qayb qaadano munaasabadaha noocan oo kale ah. Waxaan ku soo koobayaa un ka shirkad ahaan insha allah buuggan waxaan ka qaadan doonaa 100 buug haddii bilbilasaa lagu dhiirigeliyo cawaale. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.